anigoo abwaan jaamac dheere waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee dagaalkoodu soo noqnoqdo oo dhiigooda isxalaashaday oo waxay ku dagaalamayaan aan la aqoon oo ibliisku ka dhex shaqaynaya oo ka dhex adeeganaya cadowgoodu inay dantooda gartaan oo ilaahay ka baqaan oo joojiyaan xabadda dhacaysa iyo dhiigga maalin walba daadanaya micnaanta ku daadanaya inay joojiyaan baanu ka codsanaynaa ilaahay haddaad taqaaniin oo dad islaama tihiin oo aada shahaadataan joojiya dhiigga daadanaya iyo curadada ilaanaya maalin walba iyo birimageydada iyo xabadda aan loo meeldayayn oo la isla dhacayo maalin walba oo soo noqnoqonaya joojiya waanu leenahay waxaan intaa ku darayaa bismillaah ummad yahay arliga wada degta eebba ku abuuray abti iyo ayey iyo adeer eeddo iyo aaye ehel iyo xigaal baa tihiin oodan wada yaalla arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan ul iyo diir la noqon waan aan baraynaaye colaaduhu ibtilo weeye iyo aafe iyo xooge colaaduhu ibtilo weeye iyo aafe iyo hooge inkaariya waxaa laga dhaxlaa ubad agoobaba ilaahay intaad ka cabsataan nabadda ee haysta aniga awood badan anaa armi badan haysta iyo anaa amiiro iskale aydan iyo duurka oo arigu ii daaqi jiray awrta iyo geelu wayna aqoon xuma haddii wiila lagu aaso ilaahay intaad ka cabsataan nabadda ee haysta war heshiiya oo ilaahay intaad ka baqdaan nabadda ku soo dhowaada oo waxaad isku dilaysaan lama yaqaan ibliis iyo cadow baa idinka dhex adeeganaya dantiinna garta joojiya aafadan iyo dhiiggan daadanaya oo maalin walba idinku soo noqnoqonaya ilaahay ka baqa joojiya ilaahay ka baqa walaalaad tihiin ma kala maarmi kartaan ma kala guuri kartaan qolo dabar go'aysaa ma jirto dadku ma dhammaado qolo la dhammaynayaa ma jirto joojiya dagaalka iyo dhibaatada soo noqnoqonaysa maalin walba wayna dhibaysaa jiirhkiinnii baanu nahay ehelkiinnii baanu nahay islaam baynu nahay joojiya ilaahay ka baqa joojiya dagaalkan soo noqnoqonaya oo aafada noqday